بلابين وحنكون فرندا ان ايدها قران كريم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس صدق الله العظيم لما انت وايدكم هاد علينا سيده وانا سنه وقتي الى لسان ما انت وحن كهدلي دونا موضوع اد مهمه او باهي وين لو قبو او اه دورشده تخصص كجامعات اي كو هبون وان سيده اوكسن هاي دورشده تخصص ما اها مش سهلا وحن هلكان الى فديو قبره كلا دوان ان عيغه بدح وحا فديسو دكتور زعيمه او كو تخصصتي سايكولوجي كهيستن درجه بي اتش دي سيده كل وحا الى فديو غدوميه ميدوغو دكسيده غوبلكا بنادر oo kaalin weyn kala hay barnaamijka maanta inoo qabsoomo sidoo kale waxa ila fadhiya la taliyaha arimaha horumarinta ee jaamacadda Muqdisho Sharif Cusmaan inta aanan u gudbin doodaha iyo su'aalaha waxaan rabnaa inaan marka hore ku bilaawno ciwaanada soo joodin ah ciwaanka ugu horeeya waxaan siin doonaa muddo 10 daqiiqo ah ee ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan gudoomiyaha midowga ardayda gobolka Banaadir wuxuuna ka dugsiyada gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiim ah caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku lamaan ardayga xilliga doorashada takhasuska aan rajayn doono insha Allah inuu mowduucaas aad nagu faahfaahin doono ila soo dhaweeyay idinkana bismillaah alhamdulillah salaatu wasalaamu alayhi assalaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh allah subhanahu wa ta'ala ayaa waxa iska leh kadib waxaan bogaadin inaa dadaalka jaamacadda Muqdisho iyo fursada ay siisay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2023 aan rajaynay inay ku biiraan inay ku biiraan jaamacadaha inta kadib waxaan salaamayaa saaxiibada Dr. Sharif, Dr. Zaciima iyo xiriiriye engineer Cabdisattar inta kadib waxaa jira dunida saddexaad marka la joogo wax la yiraahdo waxaa khaldama takhasuska doorashadiisa ma ahan anaga kaliya oo burbur ku jirno laakiin caalamka dunida saddexaad ama dowladaha soo koraya oo dhan problemkaas uu ka jiraa ardayga waxa laga yaabaa in uu baraarugo markuu dugsiga sare dhameeyo xageed aadaa xageed wax ka bilowdaa marka waa dhibaato iyo ka jirta waa caalamka saddexaad haddii marba aysan jirin qofka markuu maraayo marxaladda dugsiga hoose ama dhexe ama wadambeynta saraba aysan meel u tilmaanayn waxa waaye dhibaato fara badan uu la kulmayaa sidoo kale ardaydeennu inta badan ma helaan maxaan ku dhahaa in loo caddeeyo waddadii ay mari lahaayeen ama wax fikrad ah kama haystaan waxbarashada sare iska daa doorashada takhasuska tacliinta sare ayaysan aragtidoodu ay ku yartahay sababtoo ah waxaa laga yaabaa ardayga inuusan booqan jaamacad kulliyad uusan booqan walaalkii ama hooyadii ama aabihii waxbartay uusan wareysan fursadaha shaqo takhasuskaas la xiriirana uusan aqoon u lahayn marka waxaa jira caqabado dhowr ah anoo gudagalaya mowduucayga ardayga marka uu ku biiraayo jaamacadaha marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa doorashada jaacadu geli lahaa annaga markaan halkan joogno soomaali markaan joogno gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa jaacadaha inay tirabeeleen oo ba iska daa takhasusku uu ku wareero jaamacadu geli lahaa laakiin ardayga waxaa laga rabaa inuu wax ku dhiso jaamacadda magaceeda iyo jiritaankeeda iyo wax soo saarkeeda iyo kulliyadaha ay hayso iyo dadka ka shaqeeyo inay yihiin dad kaadiriin oo aqoonta lug ku leh tacliintana ka shaqeynaya ayagaa laga rabaa taas waa lagu wareeraa runtii waxaa kale oo jirto ardaygu oo aan haysan wax xog ah xog kama hayo ama ma raadiyaba meesha uu baari lahaa jaamacadaha kulliyadaha waxay hayaan kulliyadan takhasuskeeda wuxuu yahay ama maaragtay doodal arrimahaas la xiriira laga qaban lahaa ama maamulkiisa iyo macalimiintiisa uu ku boorin lahaa in looga hadlo xogtiina way ku yartahay raadinteediina ma jirto marka xog yari iyo ardaygoon xog ku filan aan helin waa caqabad jirta waaye sidoo kale jiritaan la-aanta tuse ama hage bayaanayaan u bayaaninaya ardayga ama u caddaynaya maxaan ku dhahaa takhasusaadka jiro iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha la xiriira iyo hadhowtii fursadaha shaqo ee takhasuskaas uu leeyahay ayadana maxaga caddaynayo oo maarta qofkii uu akhrisanayo ama uu daawanayo ama uu dhagaysanayo way nagu yaryihiin haddaysan jirinne caqabada sideeda u taagnaanaysaa sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu qof saameeyo
macallinkii soo kale inuu uga sheekeeyo takhasuskiisa uu ammaano oo halkaa aado oo doorashada hadhow uu ku wareero hooyadiisa ama aabihiisa oo dhakhtar ah ama inuu hidda raaco maxaan ku dhahaa ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo macallin mid kasta maarata wuxuu sheego inuu ku wareerana waa laga yaabaa waa caqabad jirta waaye bii-ada laftirkeeda aan ku noolnahay oo ardayga waxaa laga yaaba wax uu ku haminayay in maaragtay meesha uu joogo aysan ka suuragal ahayn ama uusan jirin takhasus naadir ah oo maaragtay deegaanka uu ku nool yahayna maaragtay uusan helayn oo maaragtay iduna caqabadaha jiray ka mid tahay takhasusyada jiro qofkii hadduu xataa maaragtay uu xog yar uu ka haysto waxaa laga yaabaa in agabkii aqoontii aysan jirin marka intaas markaan isku soo duuduubno waxaan weydiinayaa ardayda caqabadahaas ku hareereysan doorashada takhasuska marka laga soo gudbo waxaan rabaa inaan weydiiyo ana waqtiga la isiiyey uu aada u yaryahay waxyaabaha idinku hareereysan ama duruusta aad dhigataan maadooyin waa dugsiga sare loogu talagalay matalan kimistriga ama kimistriga biolojiga qofka bartay muxuu fursada uu helaya waxaa laga yaa inay kugu soo degdegto macalin biology macalin kimistri noqonaya sidoo kale macalinka taariikhda cilmiga taariikhda iyo jograafiga qofka barto maxaa fursada hortiisa taal macnaha taa waxaan ka wadaa marka qofka uu og yahay takhasuskuusa uu qaabku ku dooranayo marka laga soo tago awoodiisa aqooneed iyo midda dhaqaale ee qoyska iyo maxaan ku dhahaa marka laga soo tago fursadaha suuqa ee takhasuskaas waa muhiim waaye ardayga marka inuusan aqoonba waxaan hadduu beri soo barto suuqii maxaa uga horeeya marka su-aasha haddaan ku noqdo marka waxaa laga yaabaa by chemistry mathalan kasoo qaad chemistry oo kale macalinka qofka barta maadada chemistry-ga annaga waxaan u naqaanaa macalin jaamacadeed inuu noqdo haddii digrigiisa uu sarreeyo ama macalin maxaan ku dhahaa dugsi sare inuu noqdo keliya laakiin waxaa hortiisa ah fursado badan sida inuu noqdo xeeldheere cilmiga chemistry-ga maaragtay inuu noqdo sidoo kale xeeldheere dhowrista deegaanka ka shaqeeyo inuu noqdo waa fursad kale waayo xeeldheere fayadhowrka bulshada ka shaqeeya inuu noqdana waa fursad kale kormeera deegaan inuu noqdana waa fursad kale meeshii marka annaga aynagu programsanayd keliya in macalin kimistri uu noqdo intaasoo dhan iyo ka badan ayaa haddii kimistrigeena annaga hadda dunida saddexaad aan joogna haddii sayniska dunida horey u martay dadka joogana haddeed waa dad maaragtay ama nuclear soo saaraayo ama maxaanku dhahaa dhinaca nabadgelyada iyo tamarta uga shaqayn kara maaragtay sidoo kale haddii aan ku dhaho macalinka ama qofka barta biolojiga maadada biolojiga afartan maado aan tusaale usoo qaadana waxaa waaye marka kama hadlayo maxaan ku dhahaa caafimaad iyo engineering iyo maxaan ku dhahaa computer science iyo dhaqaale iyo maamul iyo kuwaas waxaa laga yaaba xogteenaba arday haddaan nahay inay nagu yaryihin laakiin waxaan tusaale usoo qaatay maadooyinka aad dhigataan sidoo kale biolojiga qofka bartay maxaa fursada marka laga reebo macalin biology inuu noqdo asagana hortiisa yaala waxaan ka wadaa qofka markuu og yahay takhasuskan fursadaha hortiisa oo berita uu maaragtay uu ku shaqayn karo ama ugu adeegi karo dalka iyo dadka inuu ku dooran karo oo dhinacaas u xilan karo laakiin hadday xumaato fursadiina way halaabaysaa mathalan waxaa ka mid a inuu noqdo maxaan ku dhahaa inuu noqdo bare maadada biology waa isla naqaanaa xeeldheere khayraadka xoolaha inuu noqdana waa suuragal waa fursad hortiisa taalla xeeldheere dhowrista bii-ada inuu noqdana ayadana waa fursad kaloo taallo sidoo kale maadooyinkii kale aan sheegay taariikhda oo kale qofka barto waxaan u naqaanaa keliya macalin taariikh inuu yahay bes laakiin fursado kale ayaa hor yaallo waxaa ka mid a mathalan qofka taariikhda barta inuu noqon karo guddoomiye madxaf madxaf waa taqaana mahno museumka meelaha lagu kaydiyo maxaan ku dhahaa taariikhaha iyo maxaan ku dhahaa iyo dhaqanka iyo hidaha iyo agabka maaragtay la xiriira ay leeyihiin maaragtay waddankaas uu leeyahay
marka qof kasta ma maamuli kare qofkaas ma aragta taariikhda iyo raadadka iyo waxyaabahaas bartay sidoo kale haga dalxiis inuu noqdo dalxiiska waxaad ogtihiin annagu hadda meel lagu dalxiisaba hadda ma lihine laakiin waan lahaan jirnay haddana wasaarad maaragtay dalxiiska qayb raacsan wasaaradaha way jirtaa waana meesha lacagta adag ee waddanka ay kasoo gasho qofkaas marka dadka ay yimaadaan bannaanka ay ka yimaan dad dalxiisayaala qofkii hogaamin lahaa ee soo tusi lahaa meelaha ilqabadka leh ee dalka dadka lacagta kasoo gelinaya ee soo booqdo inuu haga dalxiis noqdana waa fursad hortiisa taal kormeero qoraallo la sameeyey inuu kormeero oo maaragtay uu ka tala bixiyo ayadana ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa dambe ha ahaadaan fursad hortiisa taallo howlo diblomaasiyadeed inuu noqdo inuu qabtana uu ku shaqeeyana waa suuragal mathalan wasaaradda arrimaha dibadda inuu maaragtay ama qunsul noqdo ama la taliya safaarad noqdo ama safiir noqdo waxyaaba noocaas oo kalaa ayaduna waa fursad hortiisa taallo ugu dambeyn maadada joqraafiga haddii qofka uu barto waa tusaale waxaan aan soo qaadanayo waxa aad taqaanaan afarta maade eed iskuulka ku dhigataan umaan u soo qaatay inta kale ee kuliyadaha jirana intaas iyo inka badan oon qofka aan ku soo dhacayn maxaan ku dhahaa maskaxdiisa bare maadada joqraafiga inuu noqdo isla waafaqsannahay xeeldheere saadaasha hawada inuu noqdo ayadana waa nooc takhasuskaas u furan oo hortiisa yaala maxaan ku dhahaa howlgalo raadadka iyo madxafyada dadka baara maxaan ku dhahaa cilmiga la yidhaha cilmul aathaar ama raadadkii hore iyo taariikhihii hore ee bulshooyinkii naga horreysay qofka shaqeeyay inuu yahay shaqooyin diblomaasiyadeedna uu ka shaqeyn karaa marka waxaan usoo qaatay waxay tahay ardaygu hadduu ogyahay marka laga soo tago aqoontiisii la xiriirta maadooyinka uu dhiganayo uu ku fiicnaa markuu dugsiga sare joogay marka laga soo tago meeshuu ku fiican yahay iyo duruuftii dhaqaale ee qoyska waxaysan awoodin tabarta lafsiga waxyaabaha takhasuska lagu dooranaya ku jirtaa aniga haddaan rabo bailot inaan noqdo oo reerkuna uusan awoodin inuu iga bixiyo inaan isu dilo oon dhaho ilaa inaan maaragtay bailot noqdaan rabaa adduunka la igeeyo meelaan ka barto duruuftii dhaqaalena ay xadidayso ama waxbarashadii aan isaga daynayo taas lafsirkeedana waxaa duruufta dhaqaale waxyaabaha dadka xadiday ku jirtaa marka aqoonta iyo maxaan ku dhahaa uu ardaygu u leeyahay fursadaha shaqo ee berita takhasuskaas ka dambeeyana hadday ka xumaato waxaa waaye way xumaanaysa marka caqabadaha ugu waaweyn ee ardayga lasoo gudboonaado marka uu ku jiro marxaladda dugsiga sare intaasaan kusoo koobayaa haddii takhasuska ku xumaadane xataa dalka ayaa maaragtay maxaan ku dhahaa ay dhib ku noqonaysaa ugu yaraan ardaygii ayaa naftiisa waxbarashadii inuu meel dhex uga tago ama uu wadi waayo ama uu ka qalbi jabo ama ku fashilmay noqonaysaa haddii takhasusku uu hagaagane wax soo saarka dalka hagaagayo khubaro badan oo maaragtay dalka iyo dadka kusoo kordhinayo ayaan helaynaa hadduu naga xumaadane haddii waxay noqonaysaa khasaaro qofkii ka bilow ilaa qarankii gaarsiiye intaas ayaan isleeyahay waqtigao aada u yaraa waa mahadsantihiin ustaad cabdiqaadir maxamed xasan aad ayuu ugu mahadsanya wuxuu aad u faahfaahiyey caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan ardayda xilliga doorashada takhasuska mawduuca labaad ayaan si toos u gudageli doonaa wixii su-aalaa iyo faala ah hadduu ilaah yiraa insha allah fursado ayaa idin siin doonaa waa ku mahadsantihiin dhallinyarada nagala socdo iyo dhammaan dadka baraheena facebooka ku tixan waxaan rajayn doonaa brogramku maanta laba qeyb ayuu ka koobanya qeybo aan ugu talagalnay face to faceka hadda aan ku wada joogno oo joogaan halka ay ka dhacayso muxaadaradan ama maxaa lahaay madashaan quruxda badan leh iyo sidoo kale dad nala socdo barta facebooka waxaan fursad u siin doonaa marka hadduu ilaa yiraa dhallinyarada labada qeybba inay su-aala nagu soo weydiiyaan qaab qoraalada iyo sida tooska dhar barteena zoomkana ay naga soo weydiin doonaa hadduu ilaa yiraa insha allah mawduuca labaadaan rabnaa inaan si toos u gudubno waxaa ah mawduuca labaad ka hadli doono doctor zaciima cabdullaahi xaaji mawduucan wuxuu ku saabsan yahay dowrka waalidiinta iyo maamulka ee jihaynta ardayga waa ila soo dhaweeya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركة هراء وحان مهدو علينا آية جامعة مقدشو يدا إيه الودين دي دوردن وحان سيقارة أقوم مهد علينا آية جروب كاسكوسو الدبر دي هاوشان رمتي لوب بحنا قروح ضبادن آدمو دو إن أي نغو يرتهي إن نوعان وكرا لوقبتا
waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha waqtigooda u soo huray inay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Intaa kadib haddaan toos u galo, waxaan kale u mahadcelinayaa asxaabtayda runtii hawshan ila wadaagaysa, dhakhaatiirada ka qayb qaadanaysa barnaamijka, xiriiryaha bahdan maxay hayto midiyaha nagala joogta ee qaadaysa sawirada quruxda badan. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Intaa kadib, maadaama waqtiga la yiri uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan horey u galo insha allah in mawduucaan ku qoranahay oo ah kaalinta waalidka iyo weliba maamulka iskuulka gaar ahaan dugsiga sare ay ku leeyihiin jiheynta ardayga. Runtii dhammaan markaad fiiriso daraasaadka laga sameeyey ama cilmi baarista laga sameeyey qodobada ku saabsan cilaaqaadka ka dhexeeya ardayga ama xiriirka ka dhexeeya ardayga iyo maamulka iskuulka ama ardayga iyo waalidkiisa aad baa loo baaraa. Daraasaad fara badanna waa laga diyaariyey. Cilmi baaristu waxay tilmaamaysaa mar walba uu xiriirkaas uu qurxan yahay, isku xirnaanta ay aada u hagaagsan tahay, iyo mar kasta uu ardaygu maxay ahayto leeyahay himilooyin uu higsado uu helayo. Sidaa darteed, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo hoosta ka xariiqo labaduba waxay leeyihiin dowr mug leh oo loo baahan yahay, laakiin in la guto. Waxaa dhici karta dowrkii wuu jiraa, laakiin in roolkii ciddii yacni laga rabay aynan gudanin waajibaadkii saarna. Haddaan ku hormaro midda koowaad oo ah waalidka, waalidka wuu ka guda ballaaran yahay kaalinta uu kaga jiro doorashada ardayga uu dooranayo takhasuska uu rabo inuu barto. Sidaa darteed, iyagu hawsheedu waxay soo bilaabataa waqti hore. Aadanaha sidiisaba bini aadan walba oo adduunkan ku nool wuxuu soo maraa madaaris kala duwan ama dugsiyo kala duwan. Dugsiga ugu horeeyo uu qof walba soo maray waa guriga. Gurigana waxaa macalimiin ka ah hooyada iyo aabbaha, iyagaa dadka treengareeya, caruurta treengareeya, iyagaa dhaqanka soo bara, iyagaa diinta soo bara, iyagaa qiyamka iyo valueska uu qofkaasi xambaarsan yahay iyagaa ku soo beera. Kadib marxalad markuu halkaa uu la joogo buu ka soo gudbaa, wuxuuna u soo gudbaa marxalad kale oo ah in ardaygii gaar ahaan markaan Soomaaliya joogno waqtigii hore ilmaha markay aada u yaryar yihiin 3 sano 4 sano soo gaaraanba ilmaha ka waaweyn ee dugsiga dhigta dugsi qur-aanka dhigta baa hore usii kaxayn jiray. Beryihii dambe waxaa soo batay xadaanooyin caruur halkaasaa la geeyaa markuu 3 jir gaaro. Warka maa marxalad kale oo ardaygii wixii guriga lagu soo baray loo kordhinayo ee horumar badan uu ka sameynayo xagga caqliga, xagga garaadka, xagga maxay ahayto jirkiisa, xagga macnaha horumarkiisa dhaladeed oo dhan uu ka sameynayo. Muddo ayuu halkaas soo joogaa, kadibna wuu kasii gudbaa marxalad kale u galayaa. Marxaladda waa marxaladda ugu dheer, waa marxaladda dugsiga hoose dhexe sare. Yacni ardaygii 12 sano ayuu wuxuu soo fadhiyaa galaas soomaha. Inta badan hadda meeshaan fadhido waxay ama way ku jiraan ama way ka baxeen marxaladda jaamacadda ay marayaan. Saasay ila tahay kulley sida aan qiyaasayo oo 18 jir ee 20 jir intaas aan anay ku qiyaasay. Rubama inay ka weyn yihiin ama ay ka yar yihiin, laakiin waxaan la jeedaa marxalad aada u dheer buu wuxuu joogayaa ardaygii iskuulka soo joogaya. Haddaba maxay tahay kaalinta waalidka looga fadhiyo? Waalidka intuunan soo gaarin marxaladdan uu ardaygu wax kala dooran lahaa oo takhasuskii uu u baahnaa ama kii uu yaqaanaa ama kii uu jeclaa ama kii uu awood u lahaa inuu wax ka keeni karo dooranayo, waxaa ka horeyso in ardayga hore loo soo diyaariyey. Maxaa lagu soo diyaariyaa? 5 qodob oo aada u muhiim ah ayaa loo baahan yahay inuu waalid walba ka fakero caruurtiisa inuu mar walba ka soo dhiso. Taa waxay u keenaysaa inuusan maanta walwal badan ka qabin cunugiisa takhasuskee buu galayaa, jaamacaddee buu dooranayaa, see u dooranayaa, muxuu ku dhisayaa, uma baahna wax badan inuu ka fakero. Waxaa ugu horeysa waxa la yiraahdo kalsoonida qofeed, qofka inuu naftiisa ku kalsoon yahay. Waa in mar hore lagu soo barbaariyaa ilmaha yar oo ay yaqaanaan inay isku kalsoonaadaan, waxay u baahan yihiin sheegtaan, waxaysan u baahnan ay yiraahdaan uma baahnin, halkaa marka in laga soo bilaabay u baahan tahay. Taa markii lagu soo guuleyso uu ardaygii ama naftiisa ku kalsoonaado oo uu yahay arday waxna kordhiya, yacni oo mar walba ka qayb qaata nolosha jirta oo dhan, ama ha ahaato tan guriga, ama ha ahaato tan iskuulka, ama tan ha ahaato tan saaxiibadii la wadaago iyo bii'ada uu ku nool yahay. Haddana waxaa loo gudbayaa in qodob kale oo aada u muhiimsan laga soo dhiso ardayga. Muxuu yahay kaas? Waa in ardaygu ama waalidku ilmaha ay soo baraan inay mas-uuliyad qaadaan. Mas-uuliyadda ay qaadayaan maaha mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad ku habboon da'da uu ardayga marayo. Tusaale yar, ilmaheena yaryar
markii weel dhalla ah biyo lagu siiyo cabitaan waxa laga yaabaa inuu ka fakado u jabo hooyada maxay sameysaa ya qaylo sama ah maxa u jeesay qaylo la galaya halka waxa kaga haboon markii intii lagu qaylo lahaa ardaygaasi naxdin iyo murugo iyo maxay ahayto naftiisi inuu la dagaalo u gaari lahaa waxa in la yiraahdo kaliya bas khalas waxa jibisay meesha ka aruri biyaha meesha ku daatayna ka tirtir khalas wuxuu dareemayaa marka ficilka uu sameeyo natiijada ka dhalata inuu asaga leeyahay marka wuxuu dareemayaa mas'uuliyad ayuu dareemayaa oo uu marka birto ficil kasta oo uu sameeyo wuxuu ka yimaado diyaar wuxuu u yahay inuu asagi ka jawaabo ka jawaabi celiyo ka falceliyo ayuu dareemayaa taana waa in lagu soo baraa mar hore oo ilmaha aan la barin wax walba in loo sameeyo wax walba inaan loo sameeyo waxay iyagu sameyn karaan in mas'uul looga dhigo inay sameeyaan qodobka saddexaad oo kaa ku xiga asagana aadka u muhiimsan waxay tahay ilmaha in la siiyo xorriyad ay wax ku doortaan masalan hooyo walba iyo aabo walba waxaa jira xilli ay mar walba ilmahooda wax u soo iibiyaan waa ciidaho kale marka cunugaagii inaad ciid walba dhar u soo iibiso xataa waxaa laga yaabaa ilma dugsi sare inuu waalidkii usoo iibinayo dharkiisii ku labisan lahaa inuu usoo iibiyo ceeb maaha oo lacagtii bixiyo laakiin inuu isaga usoo dooro waa ceeb waxaa loo baahan yahay in ardaga intuu yaryahay la kaxeeyo la geeyo maxay ahayd suuqii la yidhaahdo kalarkaa jeceshahay kaa jeceshahay kee rabtaa marka uu isaga xusho waxa uu jecel yahay kabaha uu jecel yahay boorsada uu jecel yahay inuu iskuulka ku dhigto in isaga loo siiyo fursad uu wax ku dooran karo taa wuxuu tababar ka samaysanayaa marka inuu ugu dambeyn adigaba kaa maarmo asi keligii uu lacag qaato suuqa uu tago uu soo iibsado wuxuu u baahnaa marka waxaa loo baahan yahay in mar hore ilmihii diyaargarooga noocaasi ay soo maraan qodobka afraad ee isagana aadka iyo aadka muhiimka ah waxay tahay in ardayda laga qayb geliyo inta ay yaryar yihiin go'aanada la gaarayo ee quseeya iyaga noloshooda gaar ahaan guryahoo kale waxaa jira waxyaaba caruurta ku saabsan masalan ilmaha waxaa laga yaabaa inay meelaha ay ku ciyaarayaan loogu talagalay meel kale ay ku ciyaaraan waxaa laga yaabaa inay qaladaad fara badan ay sameeyaan qaladaadka ay sameynayaan horta marka hore inay qalad tahayd waa in lagu soo tababara wixii qalada iyo waxaan qalad ahayn marka ku xigtana waa in ilmuhu ay ra'yi ku leeyihiin arrintaas intaan go'aan laga gaarin oon la dhihin meeshaan kuma ciyaari kartid waxaan ma samayn kartaa awaamir aan la dul dhigin waxaa loo baahan yahay in go'aanka laga gaarayo arrimihiisa inuu ka qayb ahaado wax ka yiraahdo la dhagaysto fursad loo siiyo inuu isdifaaco xataa in fursad loo siiyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya shanaad isagana aadka iyo aadka u muhiimka waxay tahay in waalidka iyo cunugiisa uu xiriir fiican ka dhexeeyo ay og tahay hooyo walba iyo aabo walba inuu og yahay cunugiisa iskuulka uu aadaayo intuu ku yaalaa muxuu ka soo bartaa maadooyinka ku fiican yahay maadooyinka ku liitaa leanna waxaa la rabaa maadada uu ku liitana inuu soo kobciyo midda uu ku fiican yahay inuu ku dhiirigeliyo waxaa la rabaa inuu og yahay muxuu ardaygu jecel yahay muxuu ilmihiisa jecel yahay inuu ku cayaaro muxuu jecel yahay inuu sameeyo ma inuu wax qorqoruu jecel yahay mise inuu banooni cayaaro jecel yahay ma wuxuu jecel yahay inuu wax isku rakibo yacni waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan inuu ardaygii uu noqdo mid naftiisa ku tiirsan inuu kalsooni qaato markaan uu isaga qaraaraadka naftiisa quseeya uu si xora u qaadan karo sidaa darteed maanta dhibaatada ugu weyn ee waalidiinta qaarkood iyo ardayda ka dhex taagan waxay tahay hooyadii iyo aabbihii waxay rabaan takhasus gaar ah hooyo walbo saddex takhasus baad moodaa in aad soomaalida u jeceshahay midka koowaad waa in dhakhtar la noqdo ilmahayga waa dhakhtar gabadhayda waa dhakhtar gabadh mar waxaan isiraahdaa kelmadda diktoorka la leeyahay qofka markuu waxbarashadii caafimaadka soo barta miyaa loo rabaa ma si kale wax u jiraan malaka lacag badan yacni waa ka lacag badan taa la aaminsan yahay laakiin maanta waxaan ognahay dad badan oo ka soo baxay shaqooyinna ahaynin marka waa laakiin waa arrin baxday waayo oo maxay ahayto dadku ay perception ka qaadeen oo ah inay waxaasi fiican yihiin waxaa kaloo ka mid ah injineernimada waxaa ka mid ah qofka inuu pilot noqdo dayaarna noqdo diyaarad kaxeeyo marka ardayga laakiin isagu waxaa laga yaabaa inuu waxaaba usoo jeedin oo uu jeclaan lahaa inuu business intuu barto uu ganacsada weyn noqdo laakiin hooyadii aabihii inay u arkaan takhasusadaas inay yihiin kuwa isaga iyo sharaftiisa iyo kulliya kor u qaada inay u arkaan taasoo kale markay dhacdo marka waxaadii ay ardaydu yacni waalidka iyo maxayahay ardayga ka dhexeeyaan xiriir fiican waa laga heshiin karaa soomaha waxaa loo baahan yahay in ardayga iyo waalidka ay wada fariistaan oo ay isweydiiyaan takhasuskee rabtaa ardayga la weydiiyo hadduu yidhaahdo waxbaan rabaa waa inaan intaa looga harin maxaad u rabtaa maxaad ka garanaysaa waxa aa rabto
ما دوينك لو قلت تمشي ميقات كنت امتحانك مركز دكسيا سر اللي جاني سري ما كوفي عنده هاي ما دوين بس حجرة كورسوينك قاركود وحقوب هين حفدين فربضن سيدك بيسترجو كله ألا من تسمع لسكو دريا وين أتقانا ألا من تسمع مركز لسكو دريا واحد صوب حيس ده لسكو دريا دمانتون هو كلام حلقة يابا إن الله بحنا نفهمه وبانتاي ماثكو كله حلو بانتاي حساب تقاعدة ده هالمرة نفهمته كده أنت سو محل هجر كويشن سأيا كشقين كرتا وحلقة يابا المهم إن يجي عليهن وح جعنت الغسل حرفد لحريره وحلقة يابا قار كله إن يجي عليهن وحيا والله حريره أرتسك لحريره إن يجي عليهن مركا أرديك وإن لو يدي محد وجعشه ما قرنا يسوي وح كاجه الرئيسكول كسبجتسك وقاضن كرو وقاضن دونه سو كل نقطة دونه هاد عمر كوكا صوب حنا كرر كي هاد لقى هاد لعيه ونوشي لعيه وراك نجاه الرئي ترك نجاه الرئي إن وكفى كرو مركب محاد بركوش قيسنا يسوي مركب كصوب حلو كورس كان هاد على طيب سيدا درتت وإن يجران بيسس وح لغدسو الدون كأنت بدن وح بدن بالله لكن سدح الريموت أيه سحوق لفوق فوكس كلاسارة مدة كوادو حواي قف كأنه وح وربو وقلو وح سجر ربو لكن صوب وربو إيش كدرتو من دل بعدو حواي كبس التجلس ما أودها أقول لي هاي وحاسي إنه كصوب بحكره إن يدنا لا فيريو مدة سدحنا وفرصتها كجرا شقو هدو بركة صوب حلوش قيسنا لها مركا ما هو ربع يا مرة وقد يده ويكبو ده بالله رد هاي والدين ده مركا يعبي يعرورت وين اسقنعيان قضب كلبات والدين ده يقولون دي بات ده وين كجرت وحي تهاي عنيقا هوايان اهاي وحان ربعي انا نقضو قف محاي هيتو مثلا الاخترة الاخترة كي معنا نقولين مركا المهيقا وحان ربعي اني الاخترة نقضان او انيقا بوسكي وحان حقي جواي سوال وبا انكو حقي جواي ان عنوكي وحقي جيو iyadan dhibaatooyinka soo wajahay ay kamid tahay laakiin dhamaatood hadaan qodobadii aan soo sheegnay ay waalidintu role kaas qaataan oo ilmihii laga soo dhiso isfaham baa dhacayo in markaan soo gabagabeynayo qaybtan ku saabsan waalidinta in khubarada ka yani ka qorto wax ka qorta baartana arimaha ku xas ku heegan yani ku kulli faaqan ama maxay heeto la xiriira in waalidinta iyo hayd ardayda cilaaqaadka ka dhaxeeya iyo sida waalidku uu role ugu leeyahay inuu taqasuska ardayga u galay ka qayb qaado saddex raayi baa ka jirta laba raayi marka aad fiirato aad bay labada jiho ugu fog yihiin qaybna maxay ahayd waa qaybta anagu aan leenahay qaybta baa ugu macquulsanay in lagu hago ay ku haboon tahay waalid walba iyo arday walba qolo waxay qabtaa waxay leedahay ardaygu markuu soo gaaray 18 jir labiye toban sano iskuul soo dhiganayay lix sano uu maxay ahayd iskuulka ku bilaabo 18 sano waa xor wuxuu rabo sameyn kara uma baahna cid kale inay soo farageliso sida darteed waalidka uu ka xoroobay xirnaanshihii waalidku ku xirnaa sida darteed in loo daayo wax uu asaga rabo inuu doorto qolada sida tiri waxay ku dhiseysaa aragtideeda qofkani majuur buu noqday yani wuu bislaaday aqoon ahaan iyo yani jir ahaan iya garaad ahaan uu u soo bislaaday markaa uma baahna hadda in cid ay hagto qolo kale waxay leedahay may tama aha ilmaha walba waalidkii dhalay aad bay u yaqaanaan wuxuu jecel yahay wuxuu ka soo bixi karo wuxuu ka soo bixi karna ayay yaqaanaan saa darteed iyaga haddana ugu dambeyn wali gacantii hooyaday ku sii jiraan iyaga laga rabaa lacagihii ay ku dhigan lahaayeen jaamacadda inay bixiyaan sidaa darteed waa waalidka inuu kaalin libaax ka qaato asagu u dooro meesha uu haboon maxaa jira wuu og yahay uu ka khibrad badan yahay uu ka tajribo badan yahay labada qolo waxaa u dhexeysa qolo kale oo ah waa xaqiiqo in ardaygan uu gaaray maxay ahayd bisayl inuu soo gaaray waxaa kaloo xaqiiqo ah in waalidku experience far badan ama khibrad far badan uu leeyahay waayo aragnimo uu leeyahay tijaabooyin far badan oo nolosha uu soo maray bal waxaa laga yaabaa qaarkood inay wax barteen ay garanayaan maxay heeto kulliyad walba ay waxa ku haboon iyo waxa la iska rabo marka waxay leeyihiin qoladan marna sax ma aha in waalidku asagu go'aan ka gaaro waalidka waxaa saaran kaalintiisa waxay tahay inuu ku jiheeyo meesha ku haboon yacni maaha inuu ku jiheeyo waxa uu rabo si fiican ha loo dhageysta warka maaha waalidka waxa uu rabo inuu ku jiheynayo cunugiisa laakiin muxuu ku jiheynayaa meesha ku haboon maxaa jira wuxuu qaadan wuxuu og yahay meelaha uu ku haboon yahay meelaha uusan ku habooneyn waxaan kaloo niri inuu ku jiheeyo maanan dhihin inuu ku qasbo ama inuu go'aan ka gaaro sidaa darteed waa inuu siiyaa wax allaale information wuxuu u baahan yahay wuxuu dheer yahay yar unbaa laga sameeyo maxay tahay in macalinka inuu joogay in kale la hubiyo durs darsigii in la baxay inuu baxay
ardaydeena ay qaateen ardaydana bir ay soo diyaaran imtixaan ay ku galaan waa bay macnaa qalaas halkaas ay ku dhamaatay laakiin maanta waxa la maraya daraasadan aqriyay oo mareekan ka soo baxday waxay leedahay waxa loo baahan yahay in dib loo qeexo roolka uu leeyahay maamulaha dugsiga sare gaar ahaan waxay leeyahay waxay darasada waxay tilmaamaysaa in roolkiisu uusan ahayn kaliya inuu ardayda waxbaro oo meesha uu isagu mas-uulka ka yahay ujeedada inay tahay manhaj meesha yaallo in la fuliyo kaliya inaysan ahayn ee laga rabo in uu mar walba ardayga la jooga uu kobciyo xirfad ahaan isla markaasna uu kobciyo aqoon ahaan uu kobciyo waxaa loo baahan yahay inuu yahay hagaha hagaya ardayga kuna hagaya meesha ku habboon iyo dariiqa saxda ku hagaya inuu noqdo ayaa la rabaa marka waajibaad fara badan oo aan lasoo koobi karin ayaa saaran maxaa ka mid a waajibaadka waxaa ka mid ah in ardayda la siiyo fursad ay waxa ay meelaha ay ku fiican yihiin ay macnaha ku dabaqi karaan for example qofka wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro inay jirto fursad oo waqtiga iskuulka ka mid ah oo ilmaha loo diraa inay wax sawiraan marka kii hiwaayaddaa lahaa mar walba marka wuxuu jeclaanayaa in hiwaayaddii uu sii wato marka inayna noqonin meel keliya duruus laga dhigo lasoo qaato waxaa kaloo loo baahan yahay adduunkana ka jirta in activityo banaanka ah ardayda loo qaabeeyo haddoo kale activity waa hadda la sameynayo waa dhacdo weyn oo madashaan laysugu imaaday wax badan buu arday ka korsanayaa usha la ogeyn marka waa inay jirto waxyaaba ka baxsan xisadaha iskuulka ee iskuulku uu fulinayo si ardayda u kubcaan maskax ahaan iyo weliba aqoon ahaan ay u kubcaan taa marka waxay gaarsiinaysaa ardayga ka soo baxaya iskuulka inuu yahayba arday diyaarsan oo hore loo soo diyaariyey waajibaadka kaloo saaran waxay tahay inuu maamulaha uu leeyahay record inuu leeyahay yacni meeluu xogta ku guro inay leedahay inuu leeyahay xogtaasi marka waxaa ka mid a keliya maaha gareydka uu keenay ama darajaadka uu keenay ardayga maaha ee waxaa la rabaa muxuu ardaygan ku fiican yahay meelaha uu ka liito sidee loo soo kobcin karaa meelaha uu ku fiican yahay sidee loo hormarin karaa in isaga iyo waalidka iyo ardayga iyo waalidka iyo maamulkaba ay ka dhaqayso culaaqo oo laysugu imaanayo keliya sidee ardaygan loo hormariyaa meesha uu ku fiican yahayna ama mowhibada uu leeyahayna aysan u lumin ee looga faa'iidaystaa taa marka waxay keenaysaa in aan loo dhibtoonin maanta dhibka taagan oo ah inuu ardaygii iska dhaga xiran yahay iskuulu ka soo tagay wuxuu sameeyay ma yaqaan saaxiibkii markuu galo iska aadayaa waxaa maanta jirta oo dhacda waxaa ku imaanayo maa jaamacad jaamacadaha ka mid ah maamulka ay u imaanaysaa waxay leedahay maamule ardayda waxaan u baahannahay fonfoorka haye waxaan uga baahan tahay waxaan uga baahanahay waxaan rabaa inay jaamacaddeena ku soo biiraan waxaan siinayaa scholarship ama waxaan siinayaa discount u sameynayo caruurtii wuu u tagayaa maamule wuxuu leeyahay jaamacaddaasaa noo imaatay waxaad saidinhaysaa haye inaad ka faa'iidaysataan waayo caruurta waa okay waxaan rabnaa inaan markaa u fakerno isku mid ma nihin kulligeen isku duruuf ma nihin okay isku maskax ma nihin isku dhaqan ma nihin soo waa kala gedisanahay marka fiiri ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qof kasta wuxuu ugu talagalay wax gooni ah waxaan u malaynaya xadiid inuu ahaa kullun muyassarun limaa khuliq qof kasta waxaa loo fududeeyey wixii loogu talagalay soo qof kasta waxbaa loogu talagalay wixii loogu talagalayna waa loo fududeeyey macnaheedu waxaa waaye see ku ogaanaysaa wixii lagugu talagalay laba siyoodaad ku ogaan kartaa mid waxa waaye markaad fiiriso marksheetkaaga ama resultigii imtixaankii aad gashay maadadee ku haysataa buundooyinka ugu badan oo aadan qish ku helin marmarka qaarkood fursad fiican u qishaa helaysaa oo markaasaad boqolka garaacaysaa ama 99 taasaa tirsanin adaa is og moogtahay maadada aada ugu buundada sarrayso macnaheedu waxa waaye waa mid aada ku fiican tahay hadday history tahay hadday luqad tahay hadday geography tahay hadday science tahay maado kastana macnay leedahay cilmiga dhammaantiis qiimuu leeyahay cilmiga ugu fiican oo meesha ugu fiican aad ku gaari kartana waxa waaye midka ilaahay kuu abuuray oo uu kuu fududeeyey haddii aad heshana waad ka dabaalatay okay so waxaad u baahan tahay
إن أثرع ذو نظام كاس أه ما هنكفي عن هاي ما هنجعلها تنلا بعض وحواي ظروف تا كوجو هري ريسن ولقي أبو حاجة نقالها إن يتهاي ولقي أبو إن أتحاس تهاي ولقي أبو إن يعني وحيابك ثين قن كتاه ظروف حاجر تا أنكوسا نحن وحيابها قاركود صو ظروف تاسن إن أتكبو ده لقى لمرة بو هذيك لمركاد ميل جارتو أيه كاهر إيمان دونتا أو كجلا فين دونتا هذا بعدها مرك إن تاسلا صوت هداي وحشي جاي إن قدوميها نوشي جاي ما دوين بدن أيوشي جاي أو أح ما دوين بدن أبى أرضي دو أي كلا حتو إني برتو وحكم إذا جغرافيا وحكم إذا هيستوريا وحكم إذا بيولوجيا كيمستوريا أوكي استغاشي جاي لكن حربا إن عن مهمة سيو سيداستردد أن كل عليو قيمها إليهم هيستوريا هيستوري قفنا قيمة الله ملها يا وحياه بدن وحاجرة لغن كصومالي ذا يعني يو literature كا يو فنك يو سوق أنت تاريخ لوغا هادلو تاريخ هيس باجرتي تاريخ دو دات كي برتا وحي شلي هاين اما اي سومر سوما اوكي قران كي الله سبحانه وتعالى قل سيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلكم الى اخر الايه قفك ابن ادم كهدي وسن اقون ان شاء الله وحو سومر ميلو ادم يقانو من قرتي مدخل التاريخ ذا ما هن اوكليه تاريخ يعني ولا برتو باستي ما علوم تلا برتو دن تاريخ الى وحج روح وح ليراه ميديكال هيستوري انغرات ميديكال هيستوري ايرث ساينس هيستوري سوشيال هيستوري ما دكست اول برتو وحي له تاريخ او غوني اه او لو تخصص له يعني علمي الساينس كتاريخ وليه بسومري علمي قد اختار نمر انجينيرنج كتاريخ وليه تذا كنت تخصص انجينيرنج هيستوري وغيرته سو تاريخ ده واو حقوقو ير او دد كو دي اي يسان او اي كعرران جغرافيكا اسك بداكا يعني واو علمي وين واي جغرافيكا لا بقي بودو ليه هي هوها ميدوا ساينس ميدنا وا ارت لبدو دبو خي كهلان علمي دولكا دولكان الله سبحانه وتعالى او ابوري درتك بحدا معادن تكجرتا سيدا وشقيو يعني وعلمي أد وين واي من قلت جغرافي أنا قبحان أونق أنا محنكرا إيشي بولي بردو إيه بلدوين وحي سكجران تودباتن إيشان كيلومتر وكلمت خلاص يا جغرافي دربي ورقات كتالو ومركا نواتاسا حمر نواتاسا قريولي نواتاسا انتا سا أونق أنا ساس ما جغرافي قبحو برايا دادكا dulka dushiisa waxa saaran iyo waxa ka hooseeyo iyo hawada ku wareegsan ngarate yaani waa cilmi aad u weyn qaybo badan ayuu leeyahay marka okay arinta kale to atahgali sa waxa waa cilmi ga abranay samha u barata fikradda ugu weyn oo bulshadeen ay qabta waxa waaye cilmiga waxa loo bartaa in lagu shaqeysto oo wax lagu noqdo ujeedada cilmiga loo barto saasma cilmiga waxa loo bartaa in uu qofka dhiso garad aqligiisa fikirkiisa maxaa ku jira usluubkiisa yaani waa dhismaha ibn aadam markaad dhisanto shaqo waa raadsan kartaa okay شقوار هاتسن كتا قف لسنة هاي معنية دو سوما وان نولان كرتا واي معنية دو مركا مركا قف كان إن لو دياري ينو نولول في عن كل نولادو ايا لو برتا داد بادان او حاجت انت وحبرتين آنا شقين إن او نولول في عن كل نول وداد كاسي كل نولي هنا دايت راهيد مكو شيء كريم لكن نولول في عن كل نولي مغالتين دادو حاجر وحي اي برتين آنا كو شقي سنين لكن يعني بحوها يعني وقو علمي معنية سماها وانا اهانو ان اد افهمت علمي انو يها واخ لو شقيست ما يا علمي واخ واي انو كو ديسو قفكي من ادم كا انو ابن ادم رون اه كدغو هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون فير يعني
قفنا لمسين قفان وحبرانين لمسين نت مركض وحبرته لمسين نت معنيه ذو حواي معنيه ذو حواي options بدن أما choices بدن أيها يلا نيسا أنا عصيات بيلي كرتا ومحوها إيش وحبار بس كرتا وحيابه كله تو أن كسي درايس لقدر كاس وحاجرو شق هذا مركض يعني عاد وحبرته معنيه ذو ما هنا قف وشقيسو إذا هو إهانة كله هذا تكوف كرتو مركان وحبرته وجان عاد كبحو شقان رات سنايا نبرين وهذا ما تشق سميست وده كأنه محوكو ديسانيه يعني رقاله ما أنت محوكو ديسانيه في فكر وحوكو ديسانيه قناعسي قناعسي تهدو انت بدن وادد يقو شقه يستواي رقاله ودن كان يقو قعنت وده كجراي انقلت يقال له شقه علوم تلبرتو لن ميت والبا قناعسي على قسم انكرا اوكي أن مهمة دكتور نقطة قدر كاس إن هذا يوم مهم وياها يعني وحيابها الله برنا يوم حا وقفي عنه الله برتا باهذا ودن كي نفيري محو ودن كي نوباهين ومحوها وقبضا يعني ودن هدي وسمكه رمرين أفر وحيابوت خرمر مجارو أفرت وحيا بدو حال سوق كان الكلمة لأنه STEM STEM و Science Technology Engineering Mathematics okay Science Technology Engineering Mathematics وأنت لقى عرر وهذا معلنك هذا أيوة تونوشي جاي بيولوجي هي كيمستري هي ماث هي هيستري جغرافي يعني معلن ما نقولنا يا وكلية غفك معلن ماذا يا كوكو حكومي okay so هذا يي مهم وتهاي مرك قفك إنه أجاده محا options أفرا محا لو باهين وحن أقولنا هاي هدي أنا أفكر نسي ده لو فكر أو أقف ولا بينه شقر هذا وحاجر وحل يراه job market سوق الشقادة سوق الشقادة ما أنتوا أبو خياري وحد وقتين أرضي جامعة كبح هذه سنة تهوري يكي كوري يكي كوري يكي كوري بلد كيلو بينهم شقادة ما هيان هدي أرنتوا أي تهاي ضدها لو شقي أو شقها لرهال سيدو لد لو شقي لما أركوا وايد ظروف تودن كو كجرو وحوايد ولد ما لها شام كون وقفها وشقيسة كراستي وابو حدا شركة ده هو وين ذهب شيل يو محمد هرمود يو سلام بانكي يو انت وابو حنا يجنا، انقلت يا الله شقينا مرك، سوى على الجرب أنا أفكرته، محام برانكرا وأنا قا أمك شقي سنكرا نسكفل نانكم، انقلت، ودنا كينا دقالي سمعوك حرينيا، ودنا كينا دقالي سمعوك حرينيا هاي حولها النول بيرها بدأ، وصدق هذا وجوه وين، حولها النول بيرها هي بدأ، وحلو يقانو بلو إيكانومي أوكي وحي بدا كجرا كلو ميسي أها دو معادين أها تو محنكو لها أي شك لأن يرد حد هدي لغو سوقا دو فترينيري يعني محوها أي شك حولها إيو ودين عكالي وجي سنان هاي غو سوقا دين بيرا لو إيغا دافو حسيسو شيئين مغلتي لكن خياري إناد بيرها إيو حولها نول آد بارتو ساينسكا محوها إيش حولها نول إيو بيرها إن أدبرتوا وحكو جارسين كرا إن أكلجا إنت هاد ميل فرتو هاد إسكوش قاين كتو أدو هاد ملح إسكون قان كتو أوكي سوماليا دقالها أجو بدن إلا إنت يجتو حكسو قلا حولها نول حتى دقالة دي مركي دعين وبيريه إلا فلم وعي ما ندره دراد حولها نول وحيا هاي ماش كلي أو سوماليا دقالها كسو قلا مرك لقى رجل العقد حويلات ده وبنانك كتماده، أوكي؟ مرك عافمات كحولها، دقالها حولها، دقالها حولها قيبو بدن أيوليه هاي، واحد كم إذا محوها لايف ستوك اللي راها، so life stock economics، life stock business، life stock management، life stock export. Life stock يعني وما شاء الله إلى دوري تمن تخصص واي أوكي وأنا ماشي إلى نقاله أكو حرنان دونه بده بدن بيره واسيده كلا يجنس
اوكي بيرها كيبه بدن ايلي او كم دي هي محنكرا اجريكالتشرال انجينيرينج اغرونومي وحليراهو محنكدها عيش اجريكالتشرال بزنس اما اجرو بزنس اجريكالتشرال مانجمنت اجريكالتشرال بانكينج يعني ما شاء الله ايدنا اوكي وحس وحواي وحيابه اديق ماركاد براتو اد حفيز كاغا فورنيس وحاكم اذا برنامج جديد التكنولوجيا ده برنامج عصب ودنك عصب اللي راهو جي اي اس اوكي جيوغرافيك انفورميشن سيستمز برنامج كاسي تو حكم دي برنامج هداد براتو اديق حفيز لابتوب اونات غدنيسا ادا حفيز فورناي وحواي شقق كاستا او دولك كركيسا لغا قبانايا هدي غوري لا ديساي هدي بير لا فراي اوكي هدي ودلا ديساي environment هدي لغا هدلاي بير هدي لغا هدلاي حول نول هدي لغا هدلاي military هدي لغا هدلاي وح كاستا او لقبانايا وحا لو باهي هي جي اي اس قفيقان اوكي برنامج كاس وباهي سغنا اناد كفايده ستان technology ga computer science iyo wixii la xidhiidho although computer science kale isaga batay jaamacad kasta ba faculty of computer science ay leedahay sanad walba waxay soo saartaa boqolaal okay laakiin wuxuu ku fiican yahay ada furanay dhalinyaradii ka baxday computer science ka afar afar shan shan iskuul leh software ee magaalada ayaga sameeyay okay engineer arabo ayaa kamid engineer ee magaalada oo kulliyada computer science ka baxay okay waxyaabo kale oo muhiim ka waxa waa shaqada way yartahay Soomaanaan dhihin shaqo marka apply gareeso tartan weyn saxmada galisa okay waxyaabaha lagu kala qaadayo waxa waa oo la fiirina fiire aniga hadaan shaqo qaadanayo oo marka shaqadaas ay tusoo dhajiyo dadka ay saddex qof ii timaado iyo هذه الشقة كنت نقف إيسو أبلا جري سكور. نقولت مركي ضد بدن إيسو وأنا أنت على هذا يعني الشقة كست تهدى وحجري برنامج لوتر تماعي وحاسو قرتي لحبق الأوقف حاسو قرتي وها برنامج ماسترس برنامج أيوها جامعة عمدة إعلامي سي أو لبرنامج بيها لحبق الأوقف ياسو وحنا لجرب إيسو دونيشن. imagine وحياة الأوقف لقادر أيوها كم إذا جامعتنا كسوة حدي جامعتنا هذا مقعيد اوكي وحكم بيتها وحيابها مهم كا وقد أباها انتهي هنا تكتها لقشو أدون كورانا ينساس كتاه جامعتنا مقعيدة قد كسوة حدي وحوين أيكو قبن إسا مركات شهادة دي دودت اوكي دورك والدين آدو مهم ويهي معلمين تا آدو مهم ويهي تلو أيو أباهي سومالي دو حيد هذا محاي هيد مرتي ورهلا تلهلا سوما لكن وحواي أغو دنبايستا شقادة قفك قبانا وحبرانا يهوش قلعي سوا ديگا ماها إن لغاق دنباية واي أوكي هذا ربطو إن آن نقطو فوتوغرافر كاميرا إن أتقادتو وحصورتو يا هل كان وحنا لجوغا جامعي اكونوميستا او هدا كامريستا يا واي ووحي ان شيغاي وحواي كل ميسر لما خلق مسورك انيغا ان قادو يا مسورك قفكا الهي وديسان غري انو كامير اسكوميد ما فرسمده الهي او كوغو تلاغلي وحلا ترتما اي مجيران وحاد او باهنتها اناد اوغاتو وحاد تعشهي علامتها وحي كميتا ninka bajajka wado waa loogu talagalay inuu bajaj wado kama hadlaayo ardayga oo dhurufta qofkii ku kaliftay waxaan ka hadlaya qof jecel oo dhahay aniga iskoolna marabo waxna marabo bajajkayga aan wadanaa okay qofkaas waa loogu talagalay all right mechanical markii uu qof dhahay war ninkaas mechanic khatar ah waa loogu talagalay kaamiriista khatarta waa loogu talagalay dhaqtarta khatarta waa loogu talagalay adigana niyo iyo gabar yahay wixii khatarta aku noqol hay traadso يا بارك الله فيكم واسو كوباي ان وقتي انا هاي iyo dooda maanta aad u qiimaha badan leh horta aad u maasantihiin dhageysigeena wanaagsan su'aalaha qaar kood aniga ayaa idin weydiin doona haduu leeyahay su'aal fursadana waa idin siin doona
سؤال الله بعد أيام ربع ست سنين أو ديو قدومي هميدو دكسية قبل كمان عدل أستاذ عبد القادر محمد حسن قارم أي كوه بنت أرض جايين أو كفكرة تقصص كو كوه نعكسية يعني سؤال سحود عيسى يعني قارم أي كوه بنت هاي أما قارم أرض جوعان كرا تقصص كا وكوه بنيا أما كفكرة كرا waa santahay marka hore marka Soomaalina hay iyo marka dunida kale la joogo laba tii waxa laga yaabaa adduunka kale nabada ah barnaamijyadooda waxbarashada ay saxan tahay in arday marka ugu horeeyso dugsiga ku yahay ku jiraba ay kala cad tahay meesha aad ilaaha ayda lagu dhisaayo maadooyinka uu ku fiican yahay iyo jeheynti maxaan ku dhahaa maamulkiisi iyo scoreka natiijada imtixaanaadkiisa marka la fiiriyo maadooyinka ku fiican yihiin anaga marka hadii marxaladaas ay soo bilaabato waalid wax yaqaano ardayga hagaaya iyo maamul iyo macallimiin mas'uuliyad dareemaya oo ardaydii u kala soocanto qaanada ugu kala jiraan hadii jiraan aad ay u fiican tahay laakiin aniga xilliga aan islaahay ugu haboon tahay marxaladda dugsiga sare markuu soo gaaro oo uu bilaababa in marka uu ka sii fikiro wixii uu baran lahaa asagoo marka ka tisqaadayo maadooyinka uu dhigto iyo takhasuska xiriirka la leh ee uu ku fiican yahay hadhowtiina uu kalib keeni karo marka meeshaas marka la joogo inay wax u bidhaamayaan alra ardiga meel ay u cadahay meeshaasna marka uu si calaamadeysan tahay inta uu ku jirana haddee xog raadin iyo maxaan ku dhahaa macluumaad dadkii takhasuskaas soo bartay iyo dadka xogta ka hayana uu la xiriiro marka meeshaas inuu marka marxaladda dugsiga sare uu ku jiro ugu dambeyn inay u sii calaamadeysan tahay doorashada takhasuskiisa sida ayaan dhihi lahaa aad iyo aad ayuu umaasan yahay ustaad abduqaadir su-aasha xigtana waxaan siin doonaa doctor zaciima run annagoo ka fiirinayno dhanka waalidka yacni maxay yeeli kartaa ardayga aragtida waalidka oo laga yaabo inay kasoo horjeegto rabitaankiisa ama rabitaankeeda tusaale ahaan markaan soo qaadano waxaa laga yaabaa ardayga sanado badan inuu ku taamaye inuu doorto takhasuska saxaafadoo kale laakiin waalidka uu ku qasbaa inuu barto caafimaadka ama dhakhtarnimo waa mahadsantahay ustaad runtii waxaan rabaa intaanan ka jawaabin su-aasha bal tajribo aniga isoo martay inaan ka hadlo aniga berigii aan dugsiga sare dhiganayay fursad waxaan u helay dugsiga jaban cabdinaasir inaan dhigto waa dugsiyada waxaa lagu dhigay jiray grades waqtigii dowladda marka waxaan doortay inaan jaban adigaa xor u ahaa iskuulada ugu fiican ama qaybaha ugu fiican adigaa xor u ah inaan doorato marka aniga waxaan doortay jaban cabdinaasir jaban cabdinaasir marka wuxuu leeyahay qayb la yidhaahda aadaab oo artiska ah iyo qayb la yidhaahda cilmi oo stemka hadda aan sheegaynaya marka waxaan aada u jeclaa sayniskan aada u jeclaa saa darteed waxaan qortay science inaan barto oo waxaan soo aaday qaybta cilmiga ah markaan soo dhameeyey jaamacaddii aan galay waxaan qortay isla science ama laamaha cilmiga ama medicine labadan baa qortay inkastoo nasiib darro aan jaamacadda markaan imtixaankii aan galayba natiijadana ay soo baxday jugtii dhacday marka waxaa isoo baxday saxaafad saxaafadna hadda waxaan ka aqaano haba yaraatee ma jirto marka mararka qaarkood waxaa kugu imaan kara isbeddel aan adiga dooranin waalidka marka haddii uu isagu wax kula rabo adigana aada wax kala rabto laba option ama laba arrimood baa kasoo bixi kara waa mida in wixii waalidkaa uu kuu dooray intaad adiguna go'aansatay mar haddii waalidkayga rabo anigana waan qaadanayaa yacni inaad qadhiciso waalidkii oo tiraahdo kan baa jeclahay hooyo bal yacni cilaaqo hadday jirto mar walba waa isqadhan karaa marka dhibka ka taaganyaha waxa waaye marka hooyadana dhinac u jeeda aabaha dhinac u jeeda caruurtana dhinac u jeeda marka laisba fahmi doono marka waxaa loo baahan yahay marka haddii waalidka taladiisa aad qaadato waalidka aad baarar u noqoto laba arrin buu kugu imaan kartaa inaad meeshii gasho kuu fududaato ood ka soo baxdo laakiin hadhow markay noqoto inaad arintaasi yacni dhakhtarnimada aad meel fog kasii gaarto ilan qofka wuxuu u baahan yahay inuu kordhisto wax oo aad cilmigii marka jaamacadda aad ka baqdo wax badan baa kasii dambeeya
إن ملك الأقصى عن ويدو أتراد خلاص صو ما دين هو وانك صو بحاجة خلاص ملك الأمس عود وحقرو أنت كسيب بدن ما ديارنا ويد على وين إسهم مرت يعني قا مدو عمد داسين يدعلو مدة لبعضو حواي وعي هدا حتى هذا محيد وحقر سيب رني إنك وش قيسو دختر نمو أنا قا هدا يعني ما برهاب وحندت جرجران إن الله كل ما يوحايو قف كي مرك إنه وحكله وكوش قيستو بعد وكسب حي نشيم بكسب حي لكن وحقر وكوش قيستا ما ربا إنه هذا دختر نمدي وصابر تكوش قيستو تا يدنا ويدع كرتام وها أنت كذب بدن مرك ووارد هو دع كرتا وعلم هذا وحبارته ولها أت بالو بارا رنتي وقت بدن ولا سو باراي وحيد رهدان وحاب دع كرتا عنق إنه كفشلو كسب بحوايو كل عو سنة كل بعد كل عو ودبيتي مرك دنت إكو قصبته إنه دب النقطة سنة ذي كلمان وهذا صحافة صوب الله محاجر ومال وسجنا أود ذي أو أقوندنا وصل لهين ربتان وننجرين لكن هو يدي ما دام إلى ربتما به ولا ربه وقاتي وأنك وتجي لكن ودق عجين كرواي وحياة كذا شو مرك وحياة بقى دب بدن وقطرة حلقة يا بقى عرض يجي إنه ديبريشن قالوا يعني إن إحباط وكله برشاد النوع مركا أي محيط consequences كذا شو حاجة سيكولوجية من تلكيس problem مقيمة يعني ذكرتها بس لا هذا ما محيط هي ت stress فر بدن كله وأباه ذا مركا إنه دكتور لوجي بدن كذا صار له سعطان دكتور سيكولوجية فرنتي ما أمر أنا ضد بدن بقول ده هذا ويجران لكن أنا كأنت كأمي السنة هاي ما جرى لدي كراسو مالي دكتور سيكولوجية والله يا با مقد مقدشة بنوركا ورهاي فرنتي وحما كمان هذا أنت أنا قو أنك أوجه أنا جا مجران سأدرت هذا حلقة يا بقى إلا إذا هذا ما يا إلبا كل عضي وحكر لا هذا هلك قفك إنه لش يصير لأن مركا كبر برتو أي دع كرتو مركا قطرتاس أي لا ده هاي والدين تو حنقشي جايا إنه يأت يأت والرضي معنا المهودة أي كلا شقيا ماشي كوفي عين ويجعليهن وإبداع كران وإنوفيشن كوسامين كران ورمرنا كجاري كران إن ماشي أبدي قالوا ده يعني سو جدنا وما سنتا markaan waxaan rabaa inaa su'aasha iyo fursad aan siiyo dhalinyaradan quruxda badan halkan fadhiyo hadii hal su'aal ama soo jeedin jirto inaan gabdhahan hal su'aal siiyo wiilashan aan siiyo hadduu ilaahay waqti maadaama kooban yahay haye su'aal toos inaa uga shaana rajayna hadduu ilaahay insha Allah aan bismillaah waxaan rabaa su'aasha ugu horeysa markii horeysa magacaygu Aadan Xuseen Axmed waxaan ka socdaa dugsiga Aynu Raxma Primary Secondary School sanadkan ayaan ka qalin bedeshay aan harwa professorada inaan su'aashii weydiiyo ilaahay ka dhiga aan su'aashu waxa leedahay salaahan waxa jira doctorka markaa wuxuu dhahay yaani qofku waa inuu maadooyinka waxa laga fiiriya markaad wax dooranayso waxa laga fiiriya nan maadooyinka dibac badan keento dad waxa jira for example maadooyinka active kooda ah qolkiyo boqol maad ka stakeena aniga hadda tusaale marka soo qaado aan aniga hadda wax shan sano wax ka shaqeeyaa xarun caafimaad ka shaqeeyna hadaan secondary dhimi mana jecli baalji wax ma jecli ina caafimaad barto ma jecli waxaan ka jecla physics iyo xisaab xayaabahaas calculation kaas ka jecla qofka soo kala xaw xala caadi kartiin waa xalkis waa kaas هذا ما سين هيا قبلها يا سيا إنعان هيا أوكي قبلها وحشونا يا نوم علينا صما هيا قعنت هيا هيا بسم الله مقلي وفاطمة وقر علي aan ka saaray iskoolka loo damaday su'aasha halkan ka weydiinay waxa aniga maadooyinka waa kuwa fiicana marka macnaha qarna imtixaan baa u diyaarsada sida meesha laga galin qarna waa jeclahay waxaan jeclahay maadooyinka affirmative scientific qaasatan xisaab iyo physics aan jeclahay marka aniga takhasus walba maadooyin walba meel ay qusaysaa waxaan rabay in maxaas maadooyinka physics iyo xisaab takhasusiga oo qusay in kasto laga shaacbixiyo oo wax uu laga sheego
waxa galaas fariisanaayo oo wax baranaayo oo takhasuskaas inuu kulib keenay la rabo horto asaga go'aanka ugu dambeeyayna asaa iska leh marka een inkastoo talooyin ay jiri karaan la siiyo oo maamulki hadda nalo sheegay masuuliyadiisa ay ka mid tahay ee midalan waxa ogtay ardayda marka iskuulka joogo kale qaar waxa waaye marka ay jiraan nashaadaadka waxa ugu yaraa umaleena daawurka marka la taageey kuwa mikrofoonka shaqo qaba jiro ونقول قد ماشي إيمان، ونهل كري، كاسو كلا دو كنا صحافة نجلا كور، كوا واحد جرو مارته، أما ساينس كوفي عن، أما حفظ أنت كوفي عن، وحياة كوفي عن، قفك مارتي، أما وركي سو بدني هي، أما قرالك، أفنك قرالك كوفي عن، أما فنك هذا الكوفي عن، واحد جرو كل يدو لقيا أبو مارته هدي، أصلا أنا رغبة يصير دونستي سعيت هي مثلا صحافة دي هذا الشيء جاي وكلا إيه قانون كأيو، محن كنا تاريخ ده هذا الشيء، وحياة هسه كلا إنه كوفي عن. een marka ardayga een asaga horta go'aanka ugu dambeeyay iska leh marka in uu marxaladaas intuu ku jiro talooyin badan uu raadiyo wuxuu ku fiican yahay wuxuu jecel yahay asaga ay meel u sii yaalaan way fiican tahay runtii mid gabadha ardaydeena ay na weydiisay fiisiga xisaabta runtii waa maadooyin waaweyn waaye meelo badan ayay maaragtay xiriir la leeyihiin oo een maaragtay waxa la kulliyad kasto oo saynis ah ee maaragtay in gaar ahaan dhinaca hindisada ama engineering oo kale ee waliba hadda gabdhahan way ku yaryihiin inay gasho gabadhu waadaba ay ku fiican tahay maxaan ku dhahay xisaabti fiisigiski ama computer science-ki iyo kulliyadaha noocaas oo kale runtii ayaa xiriir la leh maxaan ku dhahay fiisigis waliba marka la galay anaga jaamacadahan waxa laga shul iyo shal inay yihiin iska galay tahay ماركس كوا مهم وا دبعها أدون كسان راجرو على فيرنا أرديغان مثلا مركو كلية ساينس الربو وحصر جاله ما دون كسنتيفيك هذا الشيء جاي كله بقول كيف سديتنا شن أما سلاشن إنه وات هدي بقول كيف اللي حضن وات كلية إنجنيرين مجلي كرو أو ساينس أو وات حسابتي فيزيكسي مجلي كرو مركا للي هي كلية ها أرتس كان مثلا تاريخ دي محان كردها يلو قده يو إنه كوا تنتاس يلو ليه مركز تبع een dibcaha oo ardayga kaana iyo aqoontiisa meesha laga fiiriyo marka taasan isdhihi lahaa inay ku haboontay inta kale waxaan habaynaa doctorka bismillaahir rahmaanir rahiim horta labada arday oo gacanta ka taagay labadooduba wax kasta ku fiican yihiin soo indhaha inaad isku qabatid mid leh saas soo qabso okay taas kaftan waaye alxamdulillah inaa wax walba ku fiican tahay لكن waxaan rabaa baahida wadanka ka jirta science waa muhiim science ka qofka scientist ah na qiimo gooni ayuu leeyahay scientist ah oo ka weyn yahay engineer iyo math iyo dhaqtar oo ka muhiimsan okay mid kale gabadha aan ka soo qaado math iyo physics qaado takhasus yaani waxaan ku raay sheeg math iyo physics waa la isku dhigaa labadooda jaamacad okay jaamacadaha wadanka bixiya فيري أنا جو حنوجي جامعة مقدشة وهي جامعة أمدة جامعة أي مشهور إني بنادر يو أي بحيان so math يا physics لبده الإسلام هذا مركز لما يسوع لبده ذو حكوس أو بحي سميت كم إذا مركز مجورات أو غنجات مركز يتو مدي وحكوس أو بحي سأكوس سمعين له تخصص ماستر أكوس سمعين له ما قدرت ogow pointiga asayto waxa jira cilmiga la barto cilmi badan oo degree ugu horeeyo uuna qiimo lahayn yaani jaamacada ka baxday ma sha Allah laakiin economics ko kala soo qaad political science ko kala soo qaad yaani hada degree ugu horeeyo qaad economist ma tahay because economics takhasusaat badan ayuu leeyahay
degree ugu horeeyay la qaatan waa general wixii oo dhan oo mid loo meel gaaga dhigay waa ma garatay waxa jira industrial economy waxa jira agricultural economy waxa jira maxaan ku dhahay livestock economy waxa jira maxaan ku dhahay yaani soo keetahay midna ma tihid ma waa inaad master samaysaa okay mathematics ka iyo physics ka iyo biology ga iyo chemistry ga qiimahoodu wuxuu soo baxaya marka gaarto master okay okay so mathematics iyo physics labadooda waxay la xiriiraan maada kasta stem ka aan ka hadlaynay dhammaantood waxay ku base gareysan yihiin physics iyo math engineering waa badan yahay kasoo qaada engineering waxa jira maxaan ku dhahay aeronautic engineering waxa jira civil engineering waxa jira water engineering waxa jira maxaan ku dhahay sheegay waxa soo dhan waxay u baahan yihiin qof mathematician ah ama maxaan ku dhahay sheegay in physicist ah waxa kale oo jira oo muhiim ah cilmiga mathematician kaligiis uu takhasus yahay mathematics physics kaligiis uu takhasus yahay ilaa bi ajri leh so stem or dan wuxuu u baahan yahay labadaas okay waxa la mid ah biology iyo chemistry biology iyo chemistry waxa aan cunayno waxa aan labisanahay waxa aan gacanta ku everything wuxuu ka yimaadaa biochemistry yani nolosha saasay muhiim ugu tahay muxuu ahaa science laakiin maanta nasiib darro ardayga marka la dhaho ساينس أبرنا إذا معلن مرة معلن ما كوسو دايس من ذا كلفة إذا ده ولا هي أنا دين سي شيغو مثلا جامعة ذها إن بدن وكم ذا كل يدها كل يده حاجة دور سبتكت بحيو دور تخصص بحيو يعني ما جعي ليه مثلا فاكلتي أوف إدوكيشن فاكلتي أوف إدوكيشن ساينس أورن أيضا بحيسو سوشيال ويك أيضا بحيسو ما دوين بدنا لكن معني هذا ما هينا معلن نقنيس كل واحد واي كلية داس على الهوس جي أو بحينا يسوى هذه هدو ساينس فاكولتي أوف ساينس فاكولتي أنا ديهم أنا جا فاكولتي منوها وحي نوتا هي وحي هوس تكتا إدوكيشن وحي كم بديهين ما دوين كهوس تجا ما حنكرا أو بايو كيمستري يو ماث يو na physics oo arday kasta oo dhigta kulliyadaas ay marka uu sanadka labaad gaaro ama saddexaad shaqo loo qaato okay so ardayga labada sano dambe uu shaqeeyo marka waxa ii soo haray adiga okay ma doing ka gordan badatay kulligood waxaad ku fiic waxaad ku haysataa waxyaabo badan okay so adoo anagoo ka tarjumeyna marka baahida wadanka uu qabo mustaqbalka مستقبلك وحالو باهي هاي ساينتست سو ساينس أردك يكفي عن أردك يكفي عن ساينس وإنو برت ساينس وحانيه كراو الحين نقول نيسا يعني واجب ووضني يعني ما قلت بكوس وحيابه ووضن كانو كهري أي كمتا سو هذه آد حساب يا ساينس كفي عن تهي فضل حساب يا ساينس برو أوكي هذا واجب ووضني يقودن عيو وانا هسنجي een runtii waq su'aalo badan ay wa taagan yihiin ee waqtigan waa kooban yahay waxaan rabaa markal inaan ku soo celiyo mikrofoonka dhalin ardayda hal iyo labo haddu ilaahay raa insha Allah su'aalahaana toos u gala haddu ilaahay raa insha Allah haye yarkaan ugu horeeyo yaasiya iyo qofka xad uu siinaa horta waran waxa salaama madashin beso kulansan magacaygu waa Cabdullaah Asmaa Walaal ka socda iskuulka Aluuda Moodan su'aashayda waxaan weydiinayaa Dr. Zaciim oo ka hadashay duurka waalidka shan qodob aad u muhiimsan saal socotiin hadda dalkeena waxaa jira dhibaatooyin fara badan waxaa jira arday aan nooleen waalidiintooda ama la nooleen maadaama ardaydaas uu ka maqan yahay duurkaas aad u muhiim ah dhibaato noocee ayay u keeni kartaa ardaydaas xal noocee ayay u baahan yihiin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورهن معي وأحمد محمد عبد الله كان سعد سكول كدار إمام برايمري سكندري سكول وحروا ورهن وحيد كم هذا علنا سوا عن قلباس نوسو جيسين وحروا صدح سؤال هنا كلويديو إن ورد هل كان فلسه سؤال شكو هذا حويدينا دكتور زعيمه وكان ليس قلب كا والدين تدور كليهن وحاجر تعقبت أه سالهان أرضي كان وحوجعلي كليت كليتنا وحي كصعب سنتا وحي كهل ليس مجعلك وحوجعلي وان مجع وكم قلي مجع وكرع والد كإمام الكباقران كسيدب مركلا فيرينا كليت دسكون في عنا كليت كلوك في عين أرضي كاس عقبي سالو حالين كرا سؤال شكلنا حي كصعب دكتور عبد القادر سؤال شنو حي تهي وحاجر تفكرة أه ندلك شق ملا ودلينا دي مركز جامعتي كسبحان اي بالمو اسكن نقدان اي وح شقي سنيل تاسو مركز غلافتي نولال اما نولش دلينا بدن او كوي عيس السفر كودي وح برشين اي كوي عدان اما سببتي سؤاشاس حياتي حلك لو هيلكر سؤاش او دمي سوحا اسكاله دكتور شريف صح ان سو كلام حياتي سامينتا اي صاحبادو كوي يلان كران اناد كليد دورت وحاجة لسا أحب بضان ودكسي قرآن كسلاب الله ودكسي دحد وكسر تاسم المركز أي عقبات بضان أي كده احتيان تاين أصلا دورتان هالكوليد مارو البان الله وساحب ودي لفيرين بدون با حيوك بضان تاسم المركز كان كالكو قصبا إنو كوليد يسرع سألو حالين كرا عقبات هذا ما سنتين السلام عليكم وراي وما سنتين جانس كالسيسين magacay gwar qoy usmaan ka socota iskuul Soomaali ku yaala horta nabada in su'aashadu waxay tahay anigu waxaan ahay qof jecel inuu barta ama raba ama ka gaara guul mustaqbalkiisa in kuliyada science in computer science ka waalidkaygu wuxuu rabaa inaan barto ama aan noqdo gabar tiktoreysa maxay tahay halka aan ku xali kara ama wadad aan ku qancin karo waalidkayga anigana ka weecanayn in amarkooda ama asantii سعيمة ياسين دونا سؤال شكو سؤال تي أرض جاويدي وعليك تصف سماح بسم الله الرحمن الرحيم وحكه الرسان أم لينا يا ملك كلا يا ملك سيه الرئينا ويجرين مركب مقرنا وحن أم لينا يا أرض إذا وحير هذين بال دكتور سدى باشا هلقو كوسو هلقسو اللي حيادت كلا marka waxa ku maadsantihiin wax yar waxaan ugu dari lahaa wiilkii hore ay weydiyay wax badan baan ku fiicanahay xageen aada runtii academic achievement ga waa one of the indicators ka lagu qayaasay qofka meeshii uu galay qayb ka mid ah waay ma aha wax oo dhan sax jaamacaduhu way iimaadaan oo qofka waxa la rabaa inuu darajada gaaray sababtoo ah maadooyinka waxa la aaminsan yahay inay aad uga culus yihiin maadooyinka kale marka qof aan marka horeba safiican ugu soo baranin hoos foundation ka maadada aanan aqoonin in halka uu yimaado hadhu ku fashilay baa laga cararaya laakiin waxa jira wax fara badan oo maxay ahayto iyaguna in la fiiriyo ay tahay si ay kuugu fududaato hadaad rabto iyadoo maxay ahayd advice-ki ama talintii Dr. Sharif da aan laga bixinin oo runtii wadankan uu science u baahan yahay dhibaatada science ka looga ordaayo wax kale maaha waxaan jirin availability maxay ahayd waxa bihi loo baahnaa maxalan qofka inuu barto physics iyo chemistry iyo raad physics iyo xisaab u barto iyo math u barto hatta waxa u furan waa macallinimo wuxuu u baahan yahay marka muddo inuu hore u sii daraasiis u sii wado kadibna waxyaabaha kale ee maadooyinka maxay ahayto ku haboon yihiin wali hadda ka fadda fursadahaas wadankii kama jiraan taasa keenaysa inay carruurta ama ardayda ay ka cararto fakaltigaas gaas waxa u muuqato macluum baa noqon taa oo muuqato laakiin sidoo loo sheegay oo labada iga dambe yani professor bay u sheegeen ma aha kaliya inaad macallin noqoto yani maada walba aad barato waxay leedahay furuuc fara badan annagu marka wadankeena hadda kama jiraan furuucdaas
wax general حتى جامعه جامعه هنا general education كان لبرتا لكن ود مدى الدنيا هدات فيرسو تخصصات كمان ولا سيري ولا سيري ولا سيري لا ميل دم لو غاري مثلا هذا قف دهاي دكتور او شغل كليانه هي مجرى هدا دونك مد ايش هو قاتي مد يعني ينتي واسكو قاتي مسكحد وقاتي مد وكجرت وقاتي مركا وحي وكلا قبسيهين انا مركا تابا انا مقنو حكينايو وانا نقاري دونا يعني وحو البا مانين باي اي باللوضان مالنا ولا قارا ولا قاري دونا هدو الى هيرا هدو لكن انو سوقف كان يجبن وبالهرطة فادر ادوكيشن وسي سمايو وسي هر مريو ما دادا وربو انو كقون قارو waxa kale iyadu meesha ku jira sources ma maanta jirmaanta internet baa yar la dunyada sheekh leeyahay sheekhul google ba taagan oo waxad baartaba ka heli karto marka ma garanayo ardayda waxaynan waxna u baareen waxna u fiirineynin taas waxay ku keenaysa inaad information ku aad kugu yaraado suusan kugu yaraana waa inaad baarta maadada qofka barto muxuu xatti aad qorto kaliya maadada chemistry ga iyo physics ga yaraada physics ka iyo xisaabta qofki barta muxuu noqon kara simple intaas oo taqsa ku soo baxaysa marka waxaad fahmaysaa wax badan maadadaada qiimaha ay leedahay iyo waxa ay ku fadhiyaan ka saad fahmi kartaa ee xagga markaad wax badan aad isku wada jeceshahay aadna ku toosi weeso waxa jira wax la yiraahdo personal test iyo academic test iyo career test baa jira marka internet ka taa waa laga helaa iyagoo simple aha laga helaa oo maxay heeto koona waa lacag baa la bixiyaa marka baad su'aal baa lagu weydinaya su'aalahaas baad ka jawaabaysaa oo ka jawaabaysaa oo ka jawaabaysaa oo dambeynta waxa ku soo baxaya marka ay ku soo qorayaan waxa baa aad ugu fiicnaan lahayd kadib kan baa ku xikan baa ku xikaa baa ku xiga marka halkaas waxaad ka bixi lahayd reluctantiga kugu jira meeshii aad aadi lahayd taasna waa sameyn kartaa hadaa ku soo u sii gudbo ardayga yari waalidkii hadii ay dhinteen oo doorkaaga maqan yahay sidee arintaasii maxay heeto maxaa dhib ah oo ka iman kara maxaa lagu xallin karaa horta alxamdulillaah anagu waxaan nahay dad muslima yani faa'iidada ugu weyn waxa waaye inuu ilaahay naga yeelay ummad muslima hooyada ay aabaha haddaad weysaa ama aabaha aad weysay ama hooyada aad weysay responsibility-ga waxaa loo gudbiyaa cid kale masalan aaba hadduu ninta adeerka baa laga rabaa inuu booskii aaba ku galo waa la hubaa hooye aaba roolkoodii cid qaadata inuu aad u dhib badan yahay laakiin si taa loo daweeyo rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ana wakaafiru lyatiim hataini fi ljanna macnaha maxay tahay in lagu dhiirageliyo dadka mas-uuliyadda qaadi doona inay agoonka aad iyo aad ugu dadaalaan maxaa jira jannadii ilaahay baad ku galaysaa baa layiri taa marka waxay keenaysaa dadka waalidka kugu xiga ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay inay buuxiyaan ayay saaran tahay haddii kale sida ay hadda ku socoto uu wax badan mas-uuliyaadkii la dayaco ilmahaasi waxaa galayso cuqdaa galayso cuqdada hadday gasho waxay noqonaysaa qumbulo mawquuta oo meel taalla yacni qumbulad maalin uun maxay ahaydo qarxi doonta ayay noqonayaan sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in si maxay ahaydo waajib ahaan uu ilaahay ku saaray aad u gudanayso salaada aad u gudanayso soonka aad u gudanayso qofka ilaahay xilkiisa adiga uu ku saaray aabihii markuu dhintay adeerkii ama hooyadii markay dhimatay habaryartii in ay ilmahani u daryeelaan sidii wiilka ay u dhaleen ay u daryeelayeen ama gabadha iyaga dhaleen ay u daryeelayeen taasaa waxay buuxin kartaa marka in dhibaatooyinka ama mashaakilka ee ilmaha agoonta ku timaada inay ka yaraato oo ka takfiifiso uma geli karaan laakiin way u soo dhawan karaan si fiican ardayga saddexaad su'aal buu si gaar waalidiinta ku saabsan way aad baan hadday iswaafaqa waayaan horena waan u sheegay horta hadday inay iswaafaqaynin in badan waan sheegna oo mashaakilka mashaakil jira oo maalin walbana lala kulmo waaye laba mid ayaa soo baxaysa waa mida inaad adigu karti iyo awood u leedahay inaad waalidkaa qancin karto waalidkana waxyaaba lagu qarceen waa naqana inaad wax badan saacido inaad garab qabato inaad mar walba u ahaato hayin layin inaad u ahaato yacni bini aadanku waa aad buu macnaa qalbigiisii u jilcan yahay haddii marka ay arkaan waalidka inaad rabitaankaagu xoogan yahay iyagoo aad marka horena aad u ahayd qof baari ah oo waalidkiisa warkiisa u dheg raariciya markaan haddaad ka barido waxay u badan tahay inay kaa aqbalaan inkeys ay kaa aqbali waayaan laba midaa kuu furan waxa kuu furan culamo qaarkood waxaan shalay iyo daraad iyo maadaama mashruucan yani mawduucan ay la diyaarinayay
بان بار بارتا يرسميه مركا عرما قاركود وحي بالليهن كما قصبنا والدك إن محيه تقصوسك وكو قصبو إنو كو قصبو كما قصبنا بالليهن لكن وحا كاقيمة بان شيخ راتب محيه دو حوليه هاي النابلسي أيان آد وقوقان عي جوابتيسا وحوليه هاي قفكا مركا والدك باري النقضو وحا وحا لغيابا نقصان تاو دريميو وحي ربي وحا كوين إنو إلا يغو بدلو marka inuu waalidkiis uu ka carooda ayaa ka dhib badan oo ka xoog badan maca annu sharciiga maxala wa saaxibuma bil macruuf ay tahay waxaan qofkani wax u san garanaynin hadho dhibaato asaga ku dhici doonto waxa dhan ay jiraan culimada qaar kood ay iftoonayaan inuu maxay hayto uu go'aanka qaadan karo ardayga laakiin waxa xoog badan oo aadna maxay hayto culimada wasadiyada ah ay ku yani kuugu tartarsiinayaan waalidka baar u noqo way ka aqbalayaan waxa boodato marka waalidka ku say kuugu ogolaadaan waa inaad u jiclaato oo aad mar walba u dhigraa raacso kadibna waa waalid wax dhalay ugu dambeynta way aqbalayaan ma maadsantahay aad iyo aad ayuu maadsantahay doctor Zahima runtii waqtigu aad u kooban faraad ma qabkoona hayso waxaan rabnaa Isa Cabdiqaadir su'aalihii jawaabahooda iyo talooyin guud inay israacsado hadduu leeyahay insha Allah wa maadsantahay mida shaqalaanta horta waxaan taageersanahay fikirka Dr. Sharif oo ahaa ardayga shaqaraadi inuu san noqon shaqo abuurto uu noqdo asaga waa abuurto haa soo martay dalkeena hada jaamacadaha laga baxaa standard 8 qofka barku ka baxay fasalka 8 oo shaqo heli jiray secondary oo ka baxo shaqeyn jiray hada laakiin anagoo degree sarsare haysan waxa laga darbiyada inaan fadhino waxaan rabnaa qofka marka ugu horeysaa inuu la falgalo aqoontiisa waliba hadda jaamacadaha qaar waxay bilaabeen xafiisyo kulamaan oo maxaan ku dhahaa hal abuurka ardayda maaragtay taageeraayo oo dhiirigelinayo ardayda maaragtay hal abuurkaas si loo kobciyo ardaygii wuxuu bartay uu la falgalo oo hadhowti shaqo uga abuurto way jiraan marka haddana waxaan arkaynaa magaalada Muqdisho kale ardayda qaar si praktika loo arki karo ayagoo ka baxay kulliyad beeraha ay magaalada dhexdeeda waxay ku sameeyeen tijaabooyin inta bahalteen dha ay sameysteen ay mira ku abuureen oo ay maxaan ku dhahaa qudaar ku abuureen wixii ka soo baxayna ay suuq geeyeen arkaysan kuwa kala maartay computer science ka baxay oo programyo sameeyay oo maartay shirkadaha iyo maxaan ku dhahaa xafiisyada dawladda iyo kuwa kale gaarka aba u sameeyay maxaan ku dhahaa programyo ay ku shaqeeystaan marka waxaa la rabaa qofka asaga in horta uu maaragtay ujeedada cilmigan uu baranayay inuu dalka iyo dadkan ugu adeego una kalib gaaro loo baahan yahay marka tii kale marka jaamacadihii iyo ka baxayeen kolay taageeradooda iyo dhiirigelintooda barbar socotaa taladan soo jeedina waxay tahay ardaydu in maaragtay meelo badan ay fiiriyaan tusaale waraan 2017kii ahayd ama 500 arday waxaan ka qaaday xog ururin dugsiga sare markaas ka baxaysay waxaan weydiinayaa kulliyadaha ay rabaan inay galaan haddaan dhahno ka warrama kulliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka xanaanada xoolaha iyo maxaan ku dhahaa beerihii nambarka 500 waxa ka keenay haddaan idin sheego waad qoslaysaan iyo kulliyadda waxbarashada oo dadka bini'aadanka diyaarin lahayd oo soo saari lahayd macallimiintii iyo dadkii maxaan ku dhahaa ubadka Soomaaliyeed maartay barbaarin lahaa waxay noqdeen kulliyadda beeraha waxaa sheegtay 3 arday kaliya 8 dugsi ayaan 500 arday oo markaas secondary dhiganay fasalladooda way kala badnaayeen yaan ka soo ururiyay waxaa marka kamid ah qayb ahayd kulliyadaha ardaydu ay jecel yihiin caafimaad iyo engineering iyo maxaa ku dhaa computer science 3 isku wada shubeen marka kulliyadda xanaanada xoolaha ee dhaqaalihii dalka uu ku xirnaanay 3 qof iyo beerihii oo 2 qof iyo maxaan ku dhahaa xanaanada kulliyadda waxbarashada iyaduna 5 qof ay dooratay marka taasna waxay ku tusaysaa wacyiga ardaydeena iyo maxaan ku dhahaa muhiimadda kulliyadaha qaar aysan ogeyn ayay ku tusaysaa marka meelaha maartay gaabiska uu ka jiro dhinacaasana in la fiiriyo qofka wuxuu ku fiican yahay inuu fiiriyo insha Allah Allah idin waafajiyo sidoo kale Dr. Sharif waxaan rajayn doonaa jawaabaha su'aalihii la weydiiyay iyo talooyinka guud talooyin guud ah si leh dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Okay, bismillaah irrahmaan irrahiim.
صاحبك سامينتو وكلي هاي صاحب كيسا إن أدورتو نمادو أد أي وين تاي يعني نمبر كأوين وأردد أي وحكو دورتان وحاسبب أه صاحبك وحكو دورتي يعني إناد لقادتو ما دام صاحب بدأ هبل يهبل يهبل أي وذا هلين كاسو الميش أسوى ملفي عنواي أنا وكو راعي عمل تاسو حكينا يا مركزان أديك وح فكرة كهي سنين دور شداد يعني مركينا وح بكو كلا سارنين وانا لباتوين واي وحا أغاتان وحا جيرو فصل هذا سنة كبلوغيسة سبتمبر مركز الفروجة معدا وحا أركيسة فصل سديتن أردي أي فرس أو عسو سنة كلابات انتان اللي قارين أفرتن أردي أسو هاريسو متاكا بحين أردي دي صاحب كيس دراد ديسو أسو قلي يوقف كليتو أما مؤونا هي سنين عندين مركو سنة كلابات مراي وحي باقو أدكانا وحي أوربي ماه ويكهور إماني ما قلتي ويساقتها يا مركز marka si ayan ku ugu dhicin waxa waaye number 1 inaad fiiriso maadada aad ku fiican tahay number 2 waxa aad jeceshahay adiga is eede intaad qof kale ta eedeen leed saaxiibka ay horseeday iyo qof kale ay horseeday magaraati arintaas arin weyn waaye adiga is fiiri intaadan saaxiibka fiirin yani waxa aad jeceshahay waxa aad ku fiican tahay walaa mahuraan yani arintaas qofan inta saysanin majo taas ku shaqey ta waxa ku sadexeya ina kala raadis abila aad raadis midalan hadda ardaygii weydiinayay qofka waalidkiis aanan la joogin arday badan waxa jirta gobolada ka timid oo waalidkoodii xaqa uga yimid oo tala waalid aan halkan ku haysanin booskaas waxa ku gali kara macallinka yani aan ku darsaday inta sayto dr saciima waalidkaaga hadii uu san joogin magaalada macallinkaaga la tasho waayo macallinkaagu fikrad fiican uu ka haystaa waa macallin khibrad leh waayo macallimintu badanaa ba khibrad ay leeyihiin gabadhaasi too weydiinaysay maalan hooyaday ani computer science aan jecelna hooyaday medicine ay jeceshay fikrad ugu horreysa ugu soo dhacday waxa waaye registration markaa sameynaysay hooyada soo ان معلمين تمشي جوجا وحتى راها نلا تلا نسيه تلا كسينا وحي لهن اوكي قبل هدي كاس عشاء يدام وها قف وحبرنا هاي ايضا واي ان سو اوغو معلمك تلا ديسا والدكم وكوكا عايا ادي كان وكوكا عيساس مركا هاد بمشى اتك توقف كخبير كا ريجستريشن كمركا اتما دو سكوريسيت وعاركيسا وحا جوجا دات ارنتاسي تو خبير ركوا سو تلاداسي تو كتا اناد كتلا جلسان مركا ولي وحان ادنكو ادكي ادنكو ادكينا يا لبداس قدب او اه وحا ادعش هاي يا وحا ادكفي عن هاي لبداس مركا اسراعان يسات ان شاء الله تعالى ان غنان تك كهر وحاسين دونا تلوين كي غود دكتور زعيمه تلوين غود ارده سنه كان ولي بقلن جيبسي غود اهان ارده دكسي سركه بخده مخا تلوين غود اسي لهد بسم الله ثلاثه او هريسه وان اسو جيدناي اردايده غود اهان waxay tahay ardada inay wax aqriyaan waxa ka maqan xuk hadaan haynina waxa ma qaban kartid hada waxaan sheegnaa adiga wax doorataa inay haboon tahay laakin hada waxa la yiraahdo shay la yuqdihi baa la yiraahdaa waxaan haysanin maba maxay hayto maxaad wax ku doorataa waxaad wax ku doorataa ma haysin waxaad u baahan tahay markaa inaad wax aqriso waxaad u baahan tahay inaad dadka taro weydiisato sida ugu sahlan oo wax ku heli kartidna waxa waa inaad kaliya waqti qis qaadato bar oo raadi maxay yani sidaan ku doortaa waxaan u baahanahay waxa laga yaabaa dadka qaar kood waxay rabaan inay san garaneen soo ma dhici karto waxaan ku fiicanahay oo ma aqaan waxaan hadda rabo ma garanay arday saas ku dhahaysa baa jirta dibka haysata waxay tahay markii hore baanan lagu soo dhiira gelinin inuu yani ogyahay yahay qof og waxa uu yahay iyo meesha uu socdo iyo waxa uu hogsanayo iskuulaadkeena kale waxa lagu talgalay inay dreams u sameeyaan ilma yani hami iyo meel ay hogsadaan ay u sii timaamaan laakiin waxa kaliya lagu koo waxa waaye waal meel yaallo yani aqoon iyo wax lagu dul aqriyo lagu shubay
برين الامتحان يكون قلنا أنت بعلو قصة كوبا تعلمت يوم تعلمت أنت وكبا يعني لا رنتها تعلمت وين التغيير قصة ميز قفك يسبدل إنه قصة ميز مسكحلي يسبدل شو نعول بقى يكبد شو أسقون ونقن قف جرنا أي وح وربو ماشوا كوف عين ماشوا أسرع صادوا هشوا وين أتفري عشا وتهيس تاي أتكفى إذا جدسو بخصوص رح ده كبحلو هذا أخر بعد أقرين كرتا يو سومالك قرن بارك كرتا ويريهن سومالك لكن يقول عارف قرن يقول إنكدوس كهر بعد ليس راني مركب بار ماشي عاد كوفي عن تهاي سادو أوقاتي تهوى مداس مدى لبادو حواي حرير في عنها للا يشو والدين يكاسو حق قبرات فربادان وقاديقة كابادان نوي هيال نحوك فربادان نوي أوقيهين أركان لطلنتا قاد لطشان يسو حلقا يابا إنو والدكا قعان وين كبوسية ماشي عادو سعودسو وحاكا لو يدان أباهن أو مهيمة إنها تصوبو قطان جامعة ده جامعة قطان قاد في رسان دتك يعني كبحي مثلا جامعتها وكلا ارددها سو كلا ان اد ويديسان صوت او دورتان ماشا وخه كجيره وخه لبرانايو وخه دن وخه سو دن مخي كو فودينايان ان اد غوان صح قادته ماشا اد كو هبونت هين اد ادو لان ماشا اد ربطو كليه وخ ما لكن ماشا ان كو هبونت هي مهم متى ماشا اد كو هبونت يدان ان اد كفكرت اد بي مهمه تهي سكه سبها اهاته ارديو حس حكو اكانو كليه انت يرو اسكول كرو غو دغو فرصة بعد هاي ستكفى إليه سو حد هاي ساب محاضرات طبعا وحد هاي ساب قوة قرآن أه مركساب أدور نم ويدو هذيك هو حكام قيين مجرنايو هنا هو حكام قيين هرت الدرين مرك الدرين كا وأبوه تو هنا هو حكام قيين مرك أيات محي هي تو وحي هذا نيزا لكن هذا أبوه هاي ستين سو حكام قنين وأنت أنا يقوف في لانته وادب كذا لا ده هاي وحن هذا تلاك لو جيدنا يا معمول ياشي سكول لدي جوجا رنتي أرضي دني qibradna waad dheertihiin aqoonna waad dheertihiin muddo aad u dheer meesha wad ku haysaan kaliya ma aha inaad imtixaan ay galaan aad ku sugtaane ardayda hal la siiyo fursado ay waxqabadkooda ku soo muuqdo wax ku qaban karaan waxa ay ku fiican yihiin meesha ay ku liitaan waxa ay u baahan yihiin in la siiyo ka hadli karaan loo sameeyo space lagu wada naqaasho hadda maanta haddaan isku imaano wada hadalnay cid walba waxba ku aasnaa soo ma hadkii aan hadlin waxba ka faa'iiday كي هادلنا وحكو تاقنا بو كهادلي سيدا سير لمد اه ايا لو فضودين كرا ان مدارس تا اي قبسطو شرار سيدا نو كلا اه او لوغا هادلا يمساق بالكاغا محاجي عشان اما اللي يراه دابا سوقر قفك هادو نفتي سي عبيري كرن وحا او ربنا او دوكسي سران او كبحي كنتي واميش او غوهو سيسو او وح براشو هاديبا اي نغطي انو سو قفك نو وحو ربي او سان اقونين قفك هاسي وحفا ربضان بضان با او دمان marka han noqon adiga mid ka noocaas oo kale waxaad noqotaa mid fahamsan meesha uu socdo iyo waxa uu rabo iyo waxa uu ku fiican yahay waxa uu ku liito meesha aad ku liidato iska soo dhis meesha aad ku fiican tahay in hormaray si aad wax ugu soo kordhiso adiga laftaada inta baa rabaa inaad idin raaxdo ma santiin salaam aleekum raxmatullaahi waalidiinta ay harsana asif waalidiinta iyaga rabo inaan farin u faro waalido ilmahaaga xiriir la sameey tacliintooda la soco waxa ay jecel yihiin la soco meesha waxa ay u baahan yihiin si ay waxa ay jecel yihiin والضبقان كعاوي سئل مها والنقضان كوا كسو عن المها كله سدا درت كالن تكسر المها كلينا العلاش الله بوحيو در لو يبيو بوقت لو قد يسول كله درو مسؤولات انت كبر لارن يا والد كسارن حلو بهاي هاي انه لش كيستو وما هي هي تلا فريستو عطيه ويديو وحيابها وصابرتي مالها وقولي بعد ذلك هاي ستو مشاكلات كان رش كسو واجهها يا انت محايا هوشا كجرنا إن لا لحل يقبهاي هذا هو صاحب كده قال أنت وآدي لها مد أم حبكوا سكر الدونين بل لقيا بأنه وضد كل لحيو سد درت والدين تا مسؤولية وين بعد كسر عرورتينا وحلو بهاي أنا فرصة سيسان وقت سيسان لا شيء كيستان فهمتان ماشي أسعداني وح إيربان بس المركز نحرير أذك الله يلا تاني اللي هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxayna maanta halkaas ayay noogu xirantaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir waqtigiisa qiimaha badan oo nasii maanta ina ay la sii sagootisaan u saabsan rajayn doona haddii la raah sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa Sharif Dr. Sharif Usmaan sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa Dr. Zaciima Cabdullaahi Haaji oo fursadna qiimaha badan maanta nasiiye waxaan rajayn doona insha Allah madal noocaan oo kale inaan isku iimaan doono iyo meelo kale aad iyo aad ayaan u mahadsantiin guud ahaan waxa u mahadcelinaa maamulayaasha iyo dhammaan ardayda sanadkan soo qalin jibinayso waxaan idin rajaynayaa natiijo fiican ku farxadaan waxaan idin rajaynayaa guul iyo mustaqbal ifaaya sidoo kale waxaan aad u mahadcelinaa baahda miidiyaha ee jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale baahda Astan TV oo barnaamijkan kaalin fiican ka qaateen
dhamaantiin aad u mahadsantihiin halkaas oo nagu xiranya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.